الله الرحمن الرحيم ان هورت الهي با مخدلي انيغو كو حدليه ماغا عافيهنكا دربتيفكا سومااليلاند ان وحان كا حدليا دحامي دحايي iyo ان صدح دي بلود دمبيسي دحامها ااد او غخوما دربيهدا دربتيفكا اي دربيهدا سيحانين وحوي او دقاله او اسو غلا هبيلاتي ايني جيرين دولتنا نمي كلا دورتي موسى بيحي حبدي ايو ان حكومة دو اي نوت دياري سي علاب لوغو تلقى لي دربتيف كاينا دحامها اي كدوك سدان در ايو بستيال ان بستيالشينا وزير كاريمها بشد الله صومك عابي اي هبين نوت مد ان اوبت كينا اي دنيسين وحي هيانا هبيراتي اي نترين ان وحان هلكن كعدين ايا اينا اوبت كي لمن مرين ايو وح هبيراتي لسيني اي نترين ayaan ayaan u sheegayaa umada Soomaaliland oo dhan een waxaan u sheegayaa oo kale een 68 sano ayaan darbitiif ahayn daruufahaydu maalinba maalintii ka dambaysay ayay meel ku dhacayeen waxaan haynaa iyo wax aanu haysanay haba yaraatay ma jirto banaankii satankii een aanu saaxanayni iyo dhaxmihii dhacayay iyo daruufiyo gaata u raacday tahdiyo badan baa u raacay wallahi way iska dhibaateysan darbitiif waxaan u soo jeedinayaa umada Soomaaliland oo dhan iyo madaxweynaha iyo cidii wax een arinkan ku jirta inay si degdeg ah wax naga qabtaan ayaan soo jeedinay daruuf maalinba maalinta ka sii dambaysay daruuftani ay sii kordhisay oo dhaxamo sii badanayaan waliba bishan imika lagu jiro bishii 28aad tan imika kowd ah ayaa ugu dhaxan badan ubadkiina lama siin go'yaal iyo busto wax la sii habeeraatay ma jirto waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha iyo xukuumadda si degdeg ah inay anaga ay ubadkii wixii lagu talagalay xaq iyo xuquuqda ay ku lahaayeen inaa la siiyo ayaanu leenahay anagu miisaaniyadan lacag ku leenahay miisaaniyada lacagtii xitaa ma aragno waxaanu aragnaa ma jirto in badan baa lacag ahaan lagu cuni jiray ubadkana ubad kale waa la kala daadinaya ubadkani maaha ubad kale oo meel kale ka yimid maaha waa ubad muwaadiniin oo u dhashay Soomaaliland waxaanu diidanahay oo aanu kaga hortagaynaa qodobadan soo qodobada kow waxaanu diidanahay xaqayada inaan nala siiyo inaan bustihiina lagu talagalay iyo dharkiina lagu talagalay ee ubadkan ay dhaxanta kaga hiwadaan ay gashadaan inaan la siiyaan doonina taasan mudaharaadka iyada aan isugu soo baxnay waxa weeyaan dhaxantana waxay og badan tahay xitaa meel ay seexdaan oo u gooniyo ma haystaan boodhkii derbitiifka waxa weeyaan boodhkii derbitiifkana waxa weeyaan ciyaal xaafada lagu xareeyay wax derbitiif oo la keenay ma jirto bustayaasha waxaanu lagu soo dhigay wasaaradda arrimaha wasiirka arrimaha bulshada inanta loo soo magacaabay iyo wasiirka xogeenka iyo shaqaalaha wasaaradda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa noo imid iyagoo isku wada duuban goobtii saldhigga dhexe agtiisa noogu yimaadeen wax nala siiyey iyo wax nala soo nalagu qaybiyey ma jirto marka hore waxaanu lagu yidhi bustaan la qaybinaya saxaafaddu way timid way naga toobtay alaabtii bas baa lagu soo guray markii dambena waa la wiciyo centerka boardka la geeyay maxamed moogi bilaabayo caruurta tiifka ee magaalada Soomaaliland ee caruurta afka ku nool annaga ah oo maanta waxa aan fidinahay waxa aan fidinaa ka dhiideynaa annaga oo xuquuqdayadii iyo xaqiiqin la siin ayaan ku dhiideynaa maanta oo waxaan arkaynaa in wax yagii iyo xuquuqda aan lahayn in la baabiyo oo dhulka lala dhacay ayaan maanta ka dhiidhiina waadigaan arkaya waxaana caruurta badan waadiga arkaya daranyada iyo duliga aanu nahay waxaanu nahay cid kale ma nihin ee waxaanu nahay caruurtii Soomaaliland ayaanu nahay anagu ee waxaanu nahay caruurtii Soomaaliland caruurta ku nool Afrika adduunka soo daye baligeysyo waadiga arkaya sidaanu nahay duligana saaran iyo dhibaatada hooyo ma lihin oo aabo ma lihin ilaahay mooye aan ee bil aadan ma lihin waxa weeyaan maanta xukuumadda cusub waxaan ku codsanaynaa in aad iyo aad nolol daryeelo ayaanu doonayna waxaanu nahayna caruurtii Soomaaliland ee bulwaa kane arka